gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ay watani maxamed sidiiq dhame oo muddo 17 cisho ku xidhnaa magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay 17 cisho kadib waxaan maanta helay xorriyadeydii aasaasiga ahayd markii horena xaq darrada la iga qaaday iyo xadhigayga qabaarashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga markii la xidhayna aan loo maray sifo sharciya oo waaran laygu xurin oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hooyga oo ay ciidanka boliiska sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta somaliland waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa ilaahay marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ismaweynaha wadani gudiyo dibadba waxaana ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu waxaanan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday xadhug markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka mana aha wax kugu samaynaya adiga niyajab waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada xukuumadda kulmiyana mid un baan anugu fariin u dirayaa waxaan leeyahay xadhigiina waan u adkaysanaynaa idinkuna xorriyad hadalka iyaga iyo inaanu soo bandhignay dhaliilihiina galdaroolooyinkiina xamil iyo adaygu yeeshay waxaan iyagana u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah xuquuqda insaanka ee Amnesty International iyo hay-adaha maxalliga ah ee Soomaaliland xuquuqda insaankooda waxaan kalaan iyagana u mahad celinayaa markii koowaad guddida xuquuqda insaanka qaran oo door shariifa qaatay warbixin shilis oo aanay Soomaaliland hore u soo saarina soo saaray kaalintii aynu doonaynaana waa taa Soomaaliland waa dal dimuqraadi dhanka kale saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa iyaguna sheegay dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa maanta xorriyadiisa dib u qaaday Soomaaliland dhubay guulu tahay ilaahna waa na kala furtay qolada kulmiyo waxaanu maaganay ilaahun baa ogaa maanta si hadduu banaanka joogo oo ilaah mahadi alxamdulillah rabbil caalamiin xidhxidhxadhig iyo qabasho waxa u baahan dadka isku daroonaya isku gardaroonaya ee isdilaya ee ceelafeen area aynu ka nasan la'nahay hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso halkaasa xidhxidh iyo xadhig u baahan maxaan sidiiq dhamme uu soo baxay waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan in iyaguna ay xornimadooda helaan sidaa lawyer ku sheegay xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn iminkana waa ku faraxsannahay inuu nala joogo isagoo xorriyadiisii haysta cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu maxamed sidiiq dhamme xornimadiisii dib u helo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa horeba iskaxay dacwad siyaasiya oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baal marsan oo dulmiya waxaanu iminkana u mahad celinnaa ilaahay marka labaadna waxaanu mahad celinnaa garsoorkii sida fiican waxariir maxamed koosaar iyo sidoo kale farxaan yuusuf gaaxnug telefishinka star hargeysa